السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أغيار تشرفت له أنه وحرا ميلك استودو نداء كجوكتان وحاضن لنا يكون سدوا هذا مركلة حديقها استوديو هذا بما أنت محان إني والنامسة محان رما إنا نتصنو ما أنت وحان رما إنا الرياكشن كبه إنه مجال جلستها وين يا مقال هذا نيروبي طلو يون نقن دونا ياد إسلا هذا هاي سياد إسلا هذا إني كم يسوق قبن دونا هذا با يانا نكهر لعن برنامجك أن رما إنا ما أنت أم فلنقينو isa aan rabno aan qofka aan ugu tara galnay inaan reaction ka bixino waa majalista weyn ee magaalada Nairobi Big Bro hadaba briyahan social media ga iyo magaalada Nairobi waxa ka kacsana gabar la dhaho Aisha Fanaxli kulli shaqadeeda waa maqashay ninki ku jiray media ga mise briyahan la socday Facebook ga aalada Facebook la socday waxa ka shaqeynaysay mise ka dhax muuqatay gabar la dhaho Aisha Fanaxli sheekada waxay socotayba waxay tiri waxaan jeclahay Big Bro hadaba aan ugu dagalno barnaamijka aan inoogu talagalnay balankeena ma iloobo balankee suuma inta Big Bro aan ku geen walaalow waan ku yiri Big Bro aan ku geenayaa walaalimaan ilaa weyn hawsha ila kala tagtay hadaba sheekada aan ugu dagalo sheekada waxay ku bilaabanaysaa Abwangesi ayaa wuxuu ku marti qaaday meel asaga uu leeyahay waxayna ku ballameen in jaceyl gabadhii uu qaaday Big Bro ballantuna waxay ahayd in loo geeyo Big Bro hadaba Abwangesi wuxuu isku dayay inuu isloosiyo oo gabadhaasi iyo barnaamijkeediba uu dhagaha ka laabto maxaa dhacay marka ninkaasina waan ku geenayaa waa ballane miya jaceylkiisa miyuu kugu sii kordhay saaxiib walaal yaraana hadda ay geey haye hadaba Abwangesi iyo gabadhii aad u taqaaneen Aisha Fanaxli ayaa waxa isku heleen meel laab ah gabadhii ayaana waxay ku tiri Abwangesi say wax ka yihiin ballan ayaan kala qaadanay inaan jeclahayna waan ku sheegay Big Bro maxaad iigu geyn la'dahay Abwangesi muxuu sameeyay marka mise muxuu yiri dar Soomaali dar Soomaali ha ma sagadirtii saw soo xiratay ha waliga maad xiran waliga ma maantay hore dirtii soo xiratay ha asaga maanta shardi kale in lagu Abwangesi wuxuu isku dayay inuu isloosiyo gabadhii iyo barnaamijkeedii laakiin gabadhii way ku qaraxday waxay tiri Abwangesi yow dharkan aan qabo ma aragtaa waa dhar Soomaaliyeed diraca ay xirtaan gabdhaha Soomaalida iyo sidoo kale baasha madaxa lagu xirto gabadha gabar muslim ama aha waxayna u xiratay dhar muslim ah jacaylka ay u qaaday Big Bro dartiis way nagu socotaa sheekada nagu wada asaga maanta shardi kale in lagu geeyo mooye wax kalena ma jiraan waa kale ma jira walaal warilaa waa ma inta xamin waaya waa ku geeniyaa waan wacayaa haye waa haye haye markan wacow ayay maraysaa waxaana la wacayaa maadaama gabadhii ayba diidaba inay dhaqaaqdo ay tirinayo ma suurtagalayso waa inaad arimeega ii guda gashaa maadaama aad mar hore aan ballansanayn ballantina aad isku dayso inaad ka baxdo aanan kugu helin meel laab ah hadadan waa inaad wacdaa Abwangesi waa lagu qasbay Abwangesi muxuu sameyn karaa isku dayay inuu buuco Big Bro maana ka warsugeynaa koolka kadib wuu dhacayaa Big Bro jacaylkiisa kugu kordhay halo Big Bro abo yuu waran seetahay miyuu saaxiibow hadii la ku ranyahay arrin aan maalmahan oo dhan waa mashquulay hadii la ku ranyahay jiray baa jira miyuu gabar baa hadii la ku ranyahay walaalow jacaylayaa xoog la ku qabto Big Bro ayuu wacay wuxuuna u sheegay inay gabar aad iyo aad iyo aad u jecel ay jirto maalmahan dhanna ay raadinaysay ayna u dirtay Abwangesi inuu u sheego Big Bro muxuu ku jawaabay marka rag iyo dumar waxa fiican mar baad u dhalinyar yahay inuu iska xaroodo iska guursada fiican aad iyo aad aad iyo ane arin baa jirto rabaa inaan sheego hadaba waa ka Big Bro oo la tashanayo walaalihiis gabar iyo wiil ayaa geesaha ka fadhiyo gabadha iyo wiilkaana waxay matalayaan in ay yihiin dad walaale ah hadaba Big Bro tala kadib maxay siin doonaan xaroodo iska guursada fiican aad iyo aad aad iyo aad aad iyo misnaan aad iyo aad weeta aad iyo marka ane arin baa jirto rabaa inaan sheego ma sheego buu nala wadaag okay arinta waxa waaye gabar baa waxay dhahday isoo jaalaatay maasha Allah aguri qara sheego saman ye taa maxay qabtaa ay ka dhalatay wallahi miyahow
أربيك برو شكل ومعنى بيك برو يحتاجين يا جبر بقى صوت جعلاتي وحي يتري وانكو جرسنا يا وانكو حفظا يا وحو نمبا أنا جا أيها قبل كو كو أنا قص عطاء نقود غير كاجي دوشان صارنا يا مرت باهي يدرك بو وانكو سمرايا وح قيل وح وبنكو تلقينا تاجي تاجي ما بالله لك ربي نقص ما نسلك وركير فيريا كير هم جرو يقولي لعج ما يقبط أقولها شكل العقو كبلاد ليسكم أوجا إنتاس؟ أجنب موسيتا وكيانا. ها. نيو وران كسيو. إن أني عيال ما أردت أيو أجانب لقيت له عذاب ومن قناة. حال كلام هسا. أنا هب أنا. يريز كواد دي يريز كوعود أجنب هذا مرته. عذاب ومن قناة بس زيقت. أرمجو أجنب إيه نبي أوعم وده لها لكن أجنب يسير نقطة. وانكو كلا تجنا. أنا حقيقة قل سومالي أبو سومالي محتر تعاد وار العقية واحد سما واحد ما تريتها سومالي أيقى قرطاتة دنقذين أيقى واحد والبهاد يمل والبدوي هذا هو حين جونا جب جبدي يو برنامج ك يجونانتك شكل محوك لما تنتظر كده محسوا ين جعل كبريه هندن سعودي بكبروا محوك جوابي أنا ولا ضاونا عايش في الحليب بلي هذا وقبلك تعل ما فانتي waxaan rabaa inaad isbarataan idinka sigaar isku wareysataan iskiin baramayo abwaangeesi waan rag soo waday ba wuxuu waday barnaamijka uu soo gabagabey gabadhi iyo wiilki uu isor keenay sheekadan wuxuu ku gabagabeyay wada hadla inaad wada sheekaysataan aan rabaa gabadhan way ku jecshay amal inaad wax la qabato diyaar ma u tahay bid baro muxuu yiri markaa عايشة فنحلي وان قاتي سلام كدير محيسة ما يسمى تغنى بيك برو هذا الكلام الورى وحالا استوب وقال فديستي على بيه هندي جعل هندي عمل الله جل عرماشة وان قات سو وذي برنامج كي قبل إن يدمونا كجبينين مونا لين قبل سوين باتاي قبل كناتاي wuxuu gabagabeeyay in ay sii wada socdaan jacaylkoodina uu sii wada socdo asxaabey hadii aad keeshay barnaamijkan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto sidoo kale aad like noo dhaado waxaan soo wadnaa barnaamijyo badan oo aan rabno inaan reaction ka bixino haday ruwaayada noqdaan haday heesa noqdaan barnaamijuna uu noqdaba waxaan diyaar u nahay inaan reaction ka bixino barnaamijka inii daadinaa anigu madale sidoo kale kamerada mise DJ-ga waxa ii ahaa DJ Jamal adiga dhammaan santiin wayna kulantay dambo xiiso leh bye bye